قدوميها دبد ميركا ايه عبد الرساق خليفة احمد ايا وحا وكوة جهنية هاي مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل قصور يدو او حلبان ندي او قبضنا اي موشين كديارين ايان حلق قادسا مقالة هرقيسة ايا وكسور ديرن وايا اماتن كيدا مسؤول كان اوود صدحات كلها سومالي لان حسي احاتي وقت كان ايو موقتوين اللمييي ايا مالميه او قدن بيسي وحا وقصوقنا مقالة تشكتيقة اي حارون تا دولة ديگان كسومالي قلبيد warbixintee nana waxay ku soo koobaynaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ee magaalada Hargeysa ka socda iyo safarkiisa sool Cabdirisaaq Khaliif Ahmed ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkaasina wuxuu kulamo kala duwan kula qaatay madax dhaqameedka fog ee dibad meerka isaga laftiisoo ah ee mucaaradka ku noqday xukuumadda madaxweyne Biixi oo ugu horeeyo boqor buur madow iyo sida oo kale madax dhaqameed kale oo iyaguna ka soo jeeda gobolada Soomaaliland magaalada Addis Ababa oo qoobka galiyay masuulkani ayaa waxa uu kula kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaj Xasan kulankooda kadibna waxa ay qaateen kulamo kale oo ay u arkayeen inay dani ugu jirto mucaaradnimadooda waqtigan haadirka ah gudaha Soomaaliland intaas kadib masuulkani waxa uu go'aansaday inuu magaalada Hargeysa tago hase yeeshee caqabado halkaas kaga horyimi ayaa jira kuwaasi oo ay ku ka yihiin xildhibaanada badigooda oo mooshin xilka qaadisa waqtigan diyaarinaya iyo la xisaabtan cid kasta oo qaluucisay xaaladda mudooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soolo ay xal u raadinayaan waxana xildhibaanada badigoodu ay taageersan yihiin in masuulka saddexaad ee leexday lala xisaabtamo kaasi oo warar been abuur ka sameeyay xukuumadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sool xildhibaano tiradoodu yar tahay oo Cabdirisaaq Khaliif Axmed taageersan ayaa jira kuwaasi oo aan waqtigan xaadirka ah awood ku lahayn golaha wakiilada ee Soomaaliland xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ayaa iyaduna waxa ay ila wareediyadu noo xaqiijiyeen inay dacwad ka dhan ahayn ilaalinta uu gudbisay Cabdirisaaq Khaliif Axmed taasi oo ka dhigan in lagula xisaabtamayo sharci jebinta iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka horyimi madaxweyne ku xigeenka oo dhowaan wareysi bixinayayna waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono Cabdirisaaq Khaliif Axmed wararkii been abuurka ahaa ee uu warbaahinta mariyay iyo sidoo kale waraaqo uu diray beesha caalamka iyo midowga Afrika kuwaasi oo si cad uga been abuurayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inuu ku noqdo bariga Soolo oo uu si weyn u taageeray taasi oo u lumiyay mas'uuliyaddii iyo miisaankii weynaa ee uu ku lahaa gudaha Soomaaliland halkaasi oo sidii uu kaga tagay ay xaaladu ka sii dasatay sida oo kale garaadaduna ay waqtigan xaadirka ah awoodda ciidan ee ay haystaan ogaadeen iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland inaanay ka qabsan karin fariisimada ay ku leeyihiin gobolka Sool ee ka sugayaan ammaanka iyo xasiloonida Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ila wareediyadu waxa ay noo xaqiijinayaan inuu waanwaan iyo isu jiid ku dayayo Soomaaliland iyo garaadada wadahadal inuu isugu keeno hase yeeshee waxaa dhaawacday odaytinimadiisa iyo sida oo kale nabadgelyada uu waday waddadii uu isagu maray oo aan ahayn mid habboon waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu iska xaadirin doono magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.